wasiirka hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beele Ducaale ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay horumarin ka geystaan ciidanka booliska Soomaaliya si amniga dalka u la wareegaan. Marka waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed. Ujeedka munaasabadan lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee General Kahiye magaalada Muqdisho ayaa ahaa dhiirigelinta saraakiil ku jirta dugsigaasi, kuwaas oo gabagaba u yahay tababar ay in mudaha qaadanayeen, iyo booqasho uu halkaasi ku yimid wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele oo hadda ah ambasador ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeyaha Gaas Maxamed Sheikh Xasan Xaamud, ambasador Beele, saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gudoomiyaha degmada Waaberi, iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Cabdiraxmaan Ducaale Beele, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa halkaasi hadal ka jeediyay: dalkani inaga iska leh, dhibaatooyin badan baa ina haysta, inagu unbaa dhibaatooyinka iska qaban karna, cid kale oo inoo soo gurmanaysa oo wax nala qabanaysa ma jirto. Ciidanka isbitaalka Soomaaliyeed ee booliisku ka kowdaya, haddii wax lala qaban waayo oo iyaga la kaalmeyn waayo, dhaqaalena jiri maayo, taalina jiri mayso, albaabka kaa xidhan buu nakaa odayin, albaabka nima ka furi kara waa booliiska weyn, dadka soo qaban kara booliiska weyn. Adduunka waxaa jira wax ladhaha empowerment, yaa xoojin la xoojinayo qofku inuu shaqadiisa qabsado. Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyaha Gaas Maxamed Sheikh Xasan Xaamud. Jaamacadaha ka baxay dalka gudihiisa dibadda uga baxay ay ku soo biiraan ciidanka booliska Soomaaliyeed inay ayaga soo iibsadaan sportiga ugu horeeyay, inay kabahan hadda ay xirina arkays ayaga ay soo iibsadaan. Runtii anakana maanta cid aan leenahay oo dibadda ka imaatay ayaa dadkan wax noogu tartay ilaa hadda ma jirto. Waxa waaye annaka waxaan isu talagalnay waa runtii. Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha halkaasi tababarka ku qaadanaysa, iyadoona mas-uuliyiintii munaasabaddaasi ka qayb galay qaarkood ay ciidanka booliska Soomaaliyeed u ballan qaadeen in ay siin doonaan xoolo nool oo ay qashaan. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Journal, Muqdisho.